دوغان ايه هيد مركيانو بوغان اي ديگان كاميراشا ايه حماسو مغالا دا عرقابو قياسا هان كو دوغادا فرطان كيلومتير دانكا وقوي باري كاگا دان وحنا انتيانو چيدكا ودحيا ديگانا دا سيا مغالا دا عرقابو كو سيچرني ناقو قادة تيانيگا يا صحاب تيگو هلين اي سي مدى ساعد يباد كو دوغادا انكستو ديگانا دا سيا هايين كو قرحون او عقاران ميسانا مركيانو غاني ديگان كا حماسو بوغاشيدا يدو كبلا ميسي وحاين دا هايقو قابتين ديگان آدو بلاسان غوبا بيوهو دردور ايان ايو بورا دادير كواسو دل حيساياشا سي وينو سوچي دان ايا داد كا كو داقان ديگان كا حماس ايا او بادان بيرا لأي كفا ايدا استا بيها دردور كا الهي كوما نايستي محمود عبد الله او كامي داد كا بيرا لأي دا ايا ايقا ور بحيي قاب كا يوغا فا ايدا استا بيها الهي كوما نايستي بيهان واحي سعوني المدو آدو دار اوان لقران كرين واحا كودا شي أني أباهي وكل شيء هو يدري بكل هذا الشيء ساسي سعنيين ولنا وقوة سعنية قوية جلال ما كرقوان ما إيش هاي كي من يلا نروح نتاعنا ما رأيك صعد عيان ما إيش ألفت يا ذاك صباح عيان ومل دابا مسي ومل نوع ودابوي بيا دن كودوان بيا دن كودوا بيا في عن وحنو باهين مو استحال صلا مشيكو كون وبيا مو استحال qaar kamid ah saxaabtii socdaalkayga igu weheliinaysay oo qaarkood deegaanka Xamaas ka soo jeedaan ayaa dhankooda ka warbixiyay nimcada ee ku manaystay deegaankaasi kuwaas oo hela biyo durdur ah meesha loo yiraahdo Xamaas oo 500 kilometir waqooyiga ka jirta Ceergaabo oo dhulbeereed ilaa wuxuu ku nimcaystay biyahan durdurka ah ee qulqulaya farxad baan u tahay inaan maanta booqano oo ku bashaalayna waxa weeyaan Xamaas halkan aan ku suganahay waa meel biyo si neer jaraale ah u socono Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku manaystay dhulkan barwaaqadiisa alxamdulillaahi rabbil aalamiin dalxiis ayaan maanta u nimaano halkan joognaa halkan aad arkaysid waa Xamaas waa meel biyo waa buur biyo ka soo baxayaan oo neer ah oo dabiici ah oo meel aad u qurux badan joogeeda waa meel Ilaahay ku igmaday nimcooyinkiisa kuugu qaalisan intaasi kadibna waxaanu goobta biyaha durdurka ay ka soo burqanayeen uga sii gudubnay dhanka beeraha deegaanka Xamaas waxaanu halkaas kula kulanay qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo iyagu sarcanaya ama se guranaya wixii ay beerteen dadkaas beeraha oo wax yeelay wixii adigu ahayd amba barado amba wixii lamid ahaayay bari ahaa naga saaray amba iib naga saaray ama qaar ka mid ah waaba la tigiyay balad adigu wax iska ahayd ilaa sana iyo toban ilaa shan kilometir baa loo kala soconaa xagaa wiib geysan waxaan u iibgeynaa baad po magaalada Ceergaabo markaan ugu fugnay gudoomiyaha deegaanka Xamaas Cabdalle Maxamed oo aanu kula kulanay halkaasi ayaa waxan dhankiisa ka wareystay taariikhda deegaanka Xamaas iyo waxyaalaha deegaankaasi ku caanka yahay wuxuuna yiri bismillaah waxaan marka hore aad iyo aad baa u salaamantii waxaad nooga warbixisaa Cabdalle bal taariikhda iyo waxyaalaha gaarka u ah deegaankan Xamaas halka kanu waa meel deegaankeedu aad iyo aad u dheer yahay oo qiimo u leeyahay waana taariikh fog buu soo yiil oo la deganaan jiray ilaa nimankii hadba qolaa ka kici jirtay magaalay u ahayd faraacidii baa joogi jirtay niman haddii ebayd maayo xabashidii baa degtay hadba quruun baa ka kacaysay ina cabdulla xasan baa yimi oo wuxuu ka yimi ilaa taleex meelshiisuu ka soo guuray markuu xoolaha urursaday ee xagga bannaanka iyo haddii ebayd maayo jiidaha ka urursaday ayuu yiri meel aan dego istaraaji aan rabaa markuu uga horeysay milishuu yimi milisha aad iyo aad buu ugu bogay wuxuu ka dhistay calqadooyin iyo dhul ciidamadu degaan wuxuu ka samaystay meel baarlamaankiisu dego oo degaan waa uu baarlamaanku fadhiisto wuxuu samaystay meel uu wax ku ilaaladiisu tagto wax ku ilaalayo markii labaadna markuu biyihii arkay qulqulayay ee togaga biyaha ka qulqulaya uu arkay 24 saacadood aan joogsanayn wuxuu yiri dal kale uma baahnin waxaanu cuntadeenna halkaynu kala soo baxaynaa beeruhu ka samaystay beerihii wuxuu ku riday masago iyo haruud ciidamadiisu wax kale ma cuni jirin inta halka joogta waxay cuni jirtay raashinka ku riday milisho iyo beerereeda togakan waa togis haysta ilaa milishi iyo Xamaas meesha uu joogay oo muddo u fadhiyay oo togagan u haystay ayuu waxa yimi ninkii loo oran jiray diyaarad baa ku garaacday
واحد شيء عامر يحاسكي بسيبي دي شيء دياراتي مركو كوكارا على ولد عطي رصاصتي ممكن نقول في تلوك يدي وحيري ني واحد يرى هذا ديارة ديارة ايضا كي يهدوهم صوم قشان ودي ليا عما دردها ديغان كحماس وحن وغسيك انتناي دينا عاد ديغان كاميراشو ويود وداق يهين انك استواي لبدا ديغان كوكالا دوان يهين دينا عا وحصو ساركا بيراها ماركا لغار ريبو دينا عا قدارتا ميسانا ديغان كاميراشو وحاكو بادن ديروين تاي كاميدكا يهين سايتون كاللينتا وحنا لبدا سيد ديغان اسكاقاميد يهين دور دور كبيها انك لغو آلها اندينا عا بوراها يدو حوين كدول كاي وحكا بيرتان ياسين علي احمد واميد كاميدا بيرا ليدا ديغان كاميراشو وحانا ويغا وربحيي تاريخ دا ديغان كاسيو دين عيادا وحصوصار كبيرالي دا ميراشو يو وليبا سيدو كالي ميلاها اي او ايبجيان ماركا اي سو قوضو بيراها سي توغن ميراشي ماركان كاور رمو تاريخ دي سوخوري اي نولوليد وحاوي يتوغ سو چيرينا او هالغرني انكو دو اي داد كوكو نولايين لغا سو بلابو ميركي او ديغان هالي جيسيغا هاي محمد سيد محمد عبدالله حسان انتي كدن بيسي الاكو الاتاكي وقتي كاس اي هيد markii hore isaga ayaa meeshan deganaan jiray oo qalcad ay uga dhisnaayeen qalciisna waa arki kartaan oo waxa weeye taariikh lama ilaawana kuwa salka uga dhisnaa kuwa buura uga dhisnaa wuxuu ahaa nin fikir badan togni waa togbiya oo durdura markii hore aan biyo isugu in saacad walba 24 saacadoodba ee waqtiyada roobka laakiin xogay waxa yelaa dadka soo gaadho oo biyaha ayaa ku badan oo waa tog cidhiidha marka aan dib u noqdo taariikhdiisa waqtiyadaas ayaa beeraha la aasaasay oo dayaashi saddex awowe ayaa hadii marayaan awoyaash hore ayaa aasaasay dhulkeyma ay ahaayeen waxa ku noolaan jiray xoolaha nool sida looda adhiga iyo geela ka badina fikir ayaa la sameeyay waxa la arkay biyahan togan dhaxmaraya inay yihiin biyo hodana oo laga faa'iideysan karo sidaas ayaa loo aasaasay waayeelkii hore hadhuud iyo galley ayay beer jireen waxa laga keenay meesha leeyahay adari aur aan dibida wax lagu qodo iyo saabaankeeda doomaa la soo saaray meed baa laga soo dejiyay ka badina waa la soo lugaysiin halkan ayaa la keenay ilbaxnimada halkaas ka soo aasaasantay hadhuurku waxa markii hore wax yar ka badina beer baa la kala qaatay maalmo beer baa la beeray waqtigaas oo maxmiyadii ingiriisku ay neesatay inta badan beeruhu ingiriisku wuxuu kula halkan beer iyo qalcad oo ka xukuma dalka ka badii beera inta badan 15 ashbiya isaga lahaa 15 ashna beera inta kale ayaa lahayd asi kastaba atee deegaanka Mirasho iyo Xamaas waa deegaano bilicsan isla markaasina marka aad tagto deegaanadaasi ku soo jiidanaya waxana loo oran karaa waa deegaano ku haboon dhinaca dalxiiska